waxa maanta soo buuxday fiye beerta xurriyadda caasimadda Hargeysa boqolaal kun oo kamid taageerayaasha xisbiga Wucud iyadoona ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee toddobaadkii xisho ee loo qoondeeyay in uu xisbigu ololihiisa ku soo bandhigo gobollada iyo degmooyinka dalka ay maanta ka soo gabagabowday waxa halkaasii kala hadlay taageerayaal tiro badan oo soo buuxday fiye beerta xurriyadda caasimadda mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga waxaan maqashay dadweynuhu Soomaa وحن كوبا اللي مات نشحو إن شاء الله وإنه يوم على التسنين تا يوم على نشحني يوم كوبا قواد إلى شطان كارك كوبا تكوكو أهلان كاركو إلى شطان عد كيما وحد سيسان سوما وحا هلكا كحريقيا حتى بلاغا حسبي وحد وحا ودلك كوها قدونا sunnaha nabiga iyo kitaabka quraanka kariimka insha allahu biin illahi kariim qarag waayo waa faysal faysal somaliland maanta hadday dooro weydo berriinu noolanii kala allaa og fartaydu dhexda ka qaniina dhalinyarooy maanta waxaa la doonayaa inay xisbiga Wucud u odaysaan waayo waxaynu u baahannahay isbeddel dhaba gabagabadii taageerayaashii soo buuxdhaafiyey beerta xurriyadda ee luxaya astaamaha iyo calanka xisbiga Wucud gaarka u ah ayaa waxaa halkaasii kala hadlay murashaxa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Wucud injineer Faisal Cali Waraabe oo u hirdamaya hanashada kursiga ugu sarreeya dalkani Soomaaliland anaba walaalayaal wax kale inay ma hayo cadaalad baa idii haya cadaaladda kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi wasalaam Allahu Akbar waa kaa kaas kaasaa kaga baxaysaan qabyaaladda kaasaa kaga baxaysaan musumaasaqa kaasaa kaga baxaysaan abaaraha kaasaa kaga baxaysaan sicir bararka kaasaa kaga baxaysaan eexda kaasaa kaga baxaysaan biyo la'aanta kaasaa kaga baxaysaan faqriga kaasaa kaga baxaysaan israaf la'aanta kaa ma qaadanay waa xuje Ilaahay xuje Ilaahay qofkii ka footay hadaa qadaa footay sangar xajiyada haddaa u fuutaysaan sheegaanta haddaa u kuwaysataan subeeriyada waxaa ogaataan inay wax baabi'i doontaan abaar abaar iyo sicir bar ilaahay u sali doona subxaana wa tacaala injineer Faisal Cali Waraabe dhinaca kale waxa uu carabka ku adkeeyey nabadgelyada in la adkeeyo isagoona ka hadlay go'aankii ay shalay ansixiyeen baarlamaanka maamul goboleedka Puntland isagoona maamulkaasi ugu baaqay nabadgelyo iyo daris wanaag niman baarlamaan isku sheegay reer yaroo aynu jaarnay reer yaroon jaarnahay oo Puntland la baxay ayaa baarlamaankoodii ayaa waxay yidhaahdeen sooriya sanaag doorasho ka dhici mayso iyo cayn waxay u bixiyeen cayni ma jirtay waa buuxoodeen walaalayaal inta isleeyahay reer yaroo xumeeyeen dadina magaceena bay xumeeyeen waxaad leenaa walaalayaal reer garow waraanow ninka si maanta soomaaliya tuulo soomaaliya hagaajiya waa qof soomaali dhan hagaajiyey waa aflagaadada iyo beenta caruurta ugu sheekeynaysaan iyo colaadda joojiya waynu isdhaqaanay inagu waynu isdhaqaanaa dhawayku idigu hakani mayno geli nagu qaada maysa inaan garow qabsanaa laakiin anagu colaad ma rabna walaa nabad baa rabna walaalay allaalaad baa rabna iyo daris wanaag baa rabna waxaa kale oo injineer Faisal u dhaliilo xoogan u soo jeediyey murashaxiinta dhiggiisa ee ka kala tartamaya xisbiyada wadaniga kulmiyey isla markaana uu ku tilmaamay murashaxiin aan xaaladda hadda dalku ku jira ka saari karin haddii ay doortaan shacabka Soomaaliland oo dhan Hargeysa Hargeysa inaan dhiro lahayn Faisal Cali walaalaleega muujisa waalaya inuu cirra ku yahay marti magaalada Hargeysa kambeenkiisa iyo ka muusana waa fake waa fake kambeen weeye fake waa beenbeen waa muusana iskuma raacsana laama ogoleen ma dagaalso kaya sameynaysa waadaya hareeru ma ogola beelaha dhexda qaar baa ogola qaar baa yidhi haddu muuse baxa ama sambaan keenina maama sambaan doonsi ya dagaalso kaya maya marda magaxda doonaysaan xalka iyo xulkuba waa aniga waa Faisal Cali wali aabi ayaa aabi weeye gudaafada Hargeysa Soomaaliland arag balan waxaa ku qaaday maalinta soo baxnay insha allahu tacaala baarista ku bilaabo dowladda hoose Hargeysa haddaanan jeelka ka buuxinin ba ma ilaahay wax haddaanan meelka iyo meelka xogeenka xisaabi meelna ku soo saarin nin ba mahi eega ilaahay bay ku dhaariyey Cabdirashiid Cali Barre Saaf TV beerta xorriyadda Hargeysa